jamhuuriyadda Soomaaliland kama mid ahaa dalalka sanadkan ka tirsan koobka adduunka wadamada aan la aqoonsanayn ee dunida ee CONEFA kaasoo ka dhacay wadanka Ingiriiska. Soomaaliland ayaa ka qayb gashay tartankii ugu dambeeyey CONEFA ee 2 sanadood ka hor lagu qabtay wadanka Abkhaasi, halkaasoo xulka qaranka Soomaaliland uu wacdara ka dhigay islamarkaana warbaahinta dunida ku soo jeediyey qadiyadda Soomaaliland oo dad badan oo aan hore u maqal ay waqtigaas barteen. Ma jiro war kasoo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliland ee UK oo sanadkii 2016 abaabulay kooxdii ka qayb gashay koobka adduunka. Dalalka aan la aqoonsanayn ee CONEFA oo ah ay ka mid ahaayeen 4 ciyaartoy oo hargeysa ka tagay iyo inta kale oo wadanka Ingiriiska laga xaqaxeeyey, hase yeeshee ciyaaryahanadii sanadkan ka qayb galay ayaa niyad jab ka muujiyey in dalkooda oo ay dunidu bareen uu hadda ka baaqanayo koobkaasi. Wasaaradda ciyaaraha ayaa 2016 waxay si adag uga soo horjeesatay xulkii Soomaaliland ee waqtigaasi ka qayb galayay tartanka, waxaana uu agaasimaha waqtigaas oo hadda jooga wasaaradda xiriirka golayaasha Maxamed Xuseen Dhameeyey uu ku tilmaamay inay dembi qaran galeen, isla markaana uu la xiriirinayo marka ciyaartoy soo laabtaan. Hase yeeshee xukuumadda Siinaayo ay canaan badan ugu jeedisay go'aanka khaldan ee wasiirka ciyaaraha iyo agaasimuhu qaateen. Ciyaaryahanada waqtigaasi tagay Abkhaas ayaa sheegay inay niyad jabkii ay qaadeen 2 sanadood ka hor ay weli ka soo kaban laayihiin oo ay mas-uuliyiintoodu qaayimeen dalkooda dembina ku gelayseeyeen. Waxaa kale oo ay sheegeen in tartanka sanadkan ay Soomaaliland ka baaqatay ay wasaaradda ciyaaruhu leedahay dembigeeda oo aanay ka howlgelin. Madaxweynaha wadanka Masar Jeneraal Cabdicasiis Fatax Al Asiisi ayaa si rasmi ah uga hadlay dhaawaca soo gaadhay xiddiga xulka qaranka ee Maxamed Saalax kaasoo garabka ka gaadhay intii ay socotay ciyaartii finalka Champions League ee Real Madrid 3-0 koobka kaga qaaday kooxda Liverpool. Qoraal uu madaxweynaha Masar Masdar Asiisi ku baahiyey bogiisa shabakada xiriirka bulshada ee Facebook uu ku leeyahay ayaa uu ku sheegay inuu caafimaad degdeg ah u rajeynayo ciyaaryahan Maxamed Saalax. "Waxaan rajeynayaa in halyeega reer Masar ee Maxamed Saalax uu degdeg u bogsado oo uu caafimaadkiisu fiicnaado si dhaqso ahna uga soo noqdo garoomada ciyaaraha. Waa rajo aan la wadaagayo dhammaan dadka reer Masar iyo inta kubadda cagta jecel adduunka oo dhan." Sidaas ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne ee Masar. Dhinaca kale, dhakhtarka xulka qaranka Masar ayaa sheegay in sawiro laga qaaday ay muujinayaan in Maxamed Saalax uu ku soo laaban doono garoomada ka hor koobka adduunka oo wadankiisa uu u hoggaamin doono. Xiddiga Masar ee Maxamed Saalax ayaa isaguna tibaaxay inuu yahay dagaalyahan islamarkaana uu garoomada si degdeg ah ugu soo laaban doono. Kabtanka xulka qaranka Brazil Thiago Silva ayaa diiday inuu ballan qaado in xulka qarankiisa uu ku guuleysto koobka adduunka ee 2 toddobaad kadib ka furmi doono wadanka Ruushka. Hase yeeshee waxa uu caddeeyey in ciyaar wanaagsan ay soo bandhigi doonaan. Brazil ayaa koobkii adduunka ee ugu dambeeyey ee 2014 lagu qabtay wadanka waxaa lagu bahdilay 7-1 uu Jarmalku ku reebay. Wareegii afar dhamaadka hase yeeshee Thiago Silva oo ay dadiisu tahay 3 jir ayaa waxa uu aaminsan yahay inay heleen fursad ay iskaga meydhi karaan ceebtii raacday 4 sanadood ka hor. "Waxa aanu helnay fursad aanu ku ciyaarno koobka adduunka kale oo aanu ku qorno taariikh. Ma ballan qaadi karno inaanu koobka ku guuleysanayno. Waxaanu ballan qaadanaa inaanu ciyaar wanaagsan soo bandhigi doono inta uu socdo koobka adduunku. Waxaanu naga arki doonaan kubad qurux badan." Sidaas ayuu yidhi Thiago Silva. Xulka qaranka Brazil waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada London oo ay tababar ku qaadanayaan. "Waxaase aan weli tababare buuxa sameeyey Neymar oo aan si buuxda uga soo kabanin dhaawacii lugta midig oo sababay qaliin." Iyada oo ay kooxaha Premier League ay iimaanka ku hayaan in suuqa kale iibsiga xagaagan ee England uu xirmi doono isla maalmaha uu xilli ciyaareedka cusub bilaabmi doono, ayay haddaba bilaabeen inay suuqa si weyn uga raadsadaan saaxiibada ay doonayaan inay sameeyaan. waxaana saxiixay ugu muhiimsanaa ilaa hadda sameysay kooxda Liverpool oo 44 milyan oo gini kula soo wareegtay Fabianho. Laakiin Manchester United ayaa waqti badan ku dambeyn doonin, waxayna dooneysaa inay maalmaha soo socda ay ku dhawaaqdo saxiixa koowaad ee xagaagan iyada oo weliba diyaar u ah inay bixiso lacagta heshiiska xiddiga ay doonayso lagu burburin karo. Jose Mourinho ayaa doonaya inuu kooxdiisa xoojin fiican ugu sameeyo boosaska aanu ku haysanin ciyaartoy muhiim ah ama aanu haysan ciyaartoy buuxin karta marka ay dhaawacmaan ama ay ganaax ku maqan yihiin ciyaartoyda qaarkood. Manchester United ayaa bixinaysa lacag lagu burburinayo karo heshiiska daafaca midiga kooxda FC Port Diego Tolit, taasoo Mourinho uu doonayo inuu ku soo kaabo Antonio Valencia. waxaana Red Devils diyaar u tahay in ay bixiso lacag dhan 20 milyan oo euro ee laga kansali karo qandaraaska Diego Dalot ee kooxdiisa Porto. Wargeysa Telegraphy ayaa shaaca ka qaaday in maalmaha soo socda ay Manchester United ku dhawaaqi doonto heshiiska Diego Dalot marka ay xiso lacagta heshiiska lagu burburin karo si ay Antonio Valencia ugula tartamo booska difaaca midig ama uu booska u buuxiyo marka aanu taam ahayn. Jose Mourinho ayaa doonaya inuu Old Trafford kasoo dejiyo da'yarka qaranka Portugal ee Dalot, kaas oo 19 sano jir ah, islamarkaana si weyn loogu qiimeynayo. waxaana xiso
muujiyay kooxo waaweyn oo yurub ah oo ay ka mid yihiin Juventus, Real Madrid, Barcelona iyo Napoli. Kooxda Porto ayaa hore u diiday dalabyadii ka hooseeyay lacagta heshiiska Diego Dalot lagu burburin karo, taas oo Rangers ku qasbayso inay si ay xidigan u hesho ay bixiso lacagta heshiiskaasi lagu burburin karo.